وقتها ده عمل الريال هذا يبدو عمل هذا مثل واحد داون في مال ميديا وحقيقي صور بشيء ان عطيت الله الله ان محمد نور وصمالبو اي دورتين في مكان من الثلاثة الصوماليات فعدا نوعه لبدا هذه المناء ويشتدي لك اللي بان سيئو بوشدي تا اوبا برس تا اللي بان قادم نحن هاي وحاصلو كلا مفتيئي اه تحيي كبيرة وكم يكرمين في الصوماليات اسلامك انا بجن حافظ كثير انا حافظ كثير بس ما ولد بجن وكل اي شيء اني قناه الحين قاعده قهر لكن ما في ذنب خلوان كان يضد ضد واحد اي حقيقتين على ضد امنيه بس يقولوا بكم قدر راح نقول لك انا طاقنا هاجن بس كان هاجن كم اذا كبير هي وحافظ كل كم اذا يا يا سمسم كبيره aan codka ayaan xiray maadaama oo codka igu soo noqonayay aan soo dhawaa daawad yar markale aan farxiye hadaan maqasho adaan kugu bilaabayaa xaaladda magaalada waa sidee farxiye waa lagu la hadlayaa la hadal waxa lagu yiraahdaa xaaladda magaalada waa sidee ee sidoo kale halkan ay taagan tahay daaqo dadka inta hurdo ma ahayn inta kala banaanka ay joogan halkan ku suganahay dhalinyaradeen wiilasheen iyo raay halkan ay joogan Forest Street ka waan xiranay baabuur aan dhiganay Sixth Street ka waan xiran yahay xaaladdu aad iyo kana nina caasiye ma aragtay tareenkana meesha tareenka oo Brian Carroll dhinaceedana random ku sameeynaa waxa way xaaladdu hadda waa safe so far so good waa islaalinayna wax kale oo sameeyna ma naqaan ilaahayna ilaaliyo marka dadka Soomaaliyeed ee inkaas xaq ayaa mid boolis ayaa idin imaaday boolis hadda imaaday baabuur badan wata laakiin dhinaca kale free way ay galeen hadda marka hore way imaaday xagga noo imaaday markaan dhaana anaga magaalada meesha ay noqdeen way noqdeen way noqdeen marka xagga ka bixi halkan taagan yes deeqo isoo waayay la ka wa shaqeynayay yes haa aad baa ugu faraxsanahay ila la joogan fanaanada weyn ee caanka ka yara oo darsnahay waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyaradeena oo cid walba leh cadaan leh madow leh soomaali leh shaaxan soo karsan leh shaax shaax waa tarbuusha shaax ma mayk no soo kariyeen cabdisaaq oo og yahay yes waxa soo kariyeen shaax marka iyo ganacsadeen cali ba kamid la jooga ee dhalinyarada la isxilqaamtay oo waxaan sameeyay waa in kaga mahad celinayna anuguna wixii support oo taageerada baad ila do taaganay halka ugu qabo inshaallah ka taaganay inuu raali yahay in رحي وحن دعنا في الفيديو كم في هذين الصدى في عدد هذين من المال الحالي أنا عاود ويكبر أنت صوما حالدا وحن كده شنت هبين الصدى في ولا سيحنا لك عاود يكبر عاود كده وانت شنت هبين الصدى في قريان ورد الله أنه وهي زي لكن عاود الرأس يضرب بناك يتوقع عاود بناك واقنا وكبر يا سان مريها إن شاء الله وكسلام يا بوين بغل ويا ان كعيس سؤال شو قلت بس عن على هاي وحواي ان جبرا او صماليات بناك تاجم حد امين كور حد امين كور فعدنا لجوه hadda saacadan la joogaa alxamdulillaah okay aanahay laakiin waxaan subaynaa inay soo laabtaan waaya mustafa for la tiriya absano naal marka inaan gaarsiin arna insha Allah boo waaya waad maqanta mustafa in qadka ka bixin mustafa kama baa kama baa ku jira naadro ku jira mustafa boo ka cusanay inaan qadka ka bixin aad qadka ku jirto een damaan ka xaalada magaalada aad aan ka aragno aw absano xilli baan xamuun nur soo dhow saaxib een waad ku maasan tahay dulqaadkaada iyo waqtigaada بل كورن حالد مقالة ذا ديقنا دمانتين واني سلام السلام عليكم ورحمة الله سعاد دحلي قوحيتا هاي تدوود غوكري من لبدي سواح نمو دلين يرادة حق جو مصطفى وكو سلامي ديق درجة وكو سلامي دمان فرحيين وكو سلامي عبدالرزاق او تاقن برنانك هاد مردو بان كسو تاقيو حافظ دم بان كسو وريقاي حافظ وحادو ملاينا يسا مارتيني حالد دكال ديقنت هاي waxay u badan oo dadka ma aragtay sheegayeen in dhibaato ay ka dhici doonto xaafadda waxba ma dhicin alxamdulillaah waxaan haysanaa ciidan oo diyaar u ah inay xaafadda difaacaan oo qalabka sito xaafadaha ma aragtay aniga matalayo sadarteed dadka waxaan leeyahay walwal ma aragtay aniga haro waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ma aragtay nasan doontaan xaafadda la difaacdo maxmo haseyeshe waxaan leeyahay dadkii ma aragtay waqtigiina ma aragtay kala qaybsada dhalinyaradu wax ku mahadsan yihiin meelo badan oo siidar iyo suwad iyo meelahaas aan ku soo wareegay saacadaan ay hadan soo fiirshay xaaladu waa kala degan tahay alxamdulillaah buuqi badnaa iyo dagaalkii badnaana ma aragtay waa laga gudbay marka maxamed nuur hanjabaada ayaa jirtay ay la leeyahay amba been abuurha ahaato amba saxa ahaato oo loo soo dirayo xaafadaha soomaalida
marka dibadaasi adigoo dadaalaya ogaa marka daba tagteen xaqiiqda warkaasna ma la soo ogaaday xaqiiqdii warkaas waxaa loo diibay FBI-da loo diibay wili maaragtay warbixin iguma soo celin waxaan hubaa maaragtay haddii hoosha gacanta loo geliyey inay nuxurkeeda soo ogaanayaan wixii maaragtay ka qaban lahaa inay inoo soo gudbin doonaan hase yeeshee waxaa weeye qof oo maaragtay farta ku tilmaamay xaafadda Cedar maaha qof oo oranaya aniga gelaya taasita waa ka duwan tahay dadka maaragtay waxyaabaha kale ogeen baa dhibaato isku keeni karaa maantana xaaladdu waa kala degan tahay dadkii maaragtay qaski waday aad iyo aad bay u dareemayaan in maaragtay xasilooni ay jirto dadkii maaragtay ay rabaan nabadgelyo rabaan waa loo ogol yahay mudaaharaadka socdo oo dadka maaragtay inay sida saxda ah iyagoo maaragtay ilaashanayo xuquuqdooda u doodayo maaragtay Floyd oo maaragtay ninkii madowgahaa lagu dilay magaalada Minneapolis waddanka dhan uu hadda maaragtay meel walba buu ka jiro taas waxaan leeyahay dadkii xaq bay u leeyihiin taasaytana maaragtay insha allah maalmaha soo socdana waxaan rajeynayaa xasilooni iyo degnaasho inay noogu dhammaato insha allah maxamuud nuur galabnimo ayaa warbaahinta xugmaal media aad la hadasheen idinka iyo mas-uuliyiin kale waxaad ka wacyigelinaysaan inay guryahooda joogaan maadaama banaanbax uusan jirin banaanbaxa aad la qabto waxaan u malaynayaa in boqolkiiba boqol dadkii soomaaliyeed aysan caawa soo bixin guryahooda ay joogaan in yar oo difaacanaysa hantidooda ma ahine marka bal ka waran hadda xaaladda magaalada banaanbaxa meelaha qaar ayuu ka socdaa laakiin booliisku way dadaalayaan bal guud ahaan magaalada Minneapolis ka waran haddii aan ka gudubno xaafadda Cedar xaqiiqdii meel kasta hadii la fiiriyo maanta markii hore oo dadkii ay diideen inay amarka qaataan waxaan ugu soo noqonayaa codka deeq darajo waan xiray markii hore baa dad badan baa maaragtay diiday inay magaalada ka baxaan amniga maaragtay sida u sugi lahaayeen dadka maaragtay ciidanka qalabka sita iyo booliiska iyo state trooperska maadaama hadda hooshi dhan uu la wareegay gobanatoraha Tim Walz oo asaga ka tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida National Guard-ka waa qof fahamsan maaragtay nidaamka oo lagu shaqeeyo dad badan oo garanaya sida dagaalada maaragtay magaalada loo galo isu soo diyaariyey shaqa maaragtay adag bay ka qabteen dadkii badnaa oo banaanada joogana guryahooda ku xaroodeen qofkii maaragtay oo diidana horey baa laga xirayay taas waxay keentay hooshi howlgalka ay sameeyeen ciidamadii inay ku guuleystaan taasaytana wax bedel waxyaabo badan bay maaragtay ka bedeshay jawiga iyo xaaladda magaalada Minneapolis xiliban maxamuud nuur kun jeer ayaan ku mahadcelinayaa waana ogahay dadaalkaada iyo kartida iyo sida aad bulshada uga qayb qaadato raalliga noqda kugu soo noqon doonaa halkaada EC Jog waxaan idinka codsanayaa bulshadana daawanaysa in muuqaalkan ay sheergareeyaan markaana xamaal media ay soo gurayaan barta aan kulanaadaadii noqoto booliiskii idin imaaday hadda halkii ayuu jogaa deeqo wallaahi booliiskii waxuu aaday hadda haddii booliis badanaa soo noqon markii hore waxaa imaaday laba gaari waa la wadaystay waa noo imaaday waxay dhaheen soo noqdeen marka gaariyaal watay hadda mar weyaan saa maqlaysa u jeedaa laakiin qaydinaya oo laakiin halaynin oon wax samaynayn laakiin gaariyaasha ka qaydinaya mar weyaan laakiin labadii booliisa imaada markii loo sheegay inaan usoo baxnay inaan meesha iska ilaalinayno yacnii difaacayno moolashaani meeshay rabaan inay jabsadaan bicause halkaasay rabeen inay jabsadaan markay soo galeen meesha waa lala hadlay way gudbeen markii dambe waxa dhacday kuwadambe haddana booliis kara imaada wiilkaana lala hadlay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu deeqo aad baan ku salaamayaa marka xaafadda Cedar Riverside waxaa ka jiray dad badan oo xaafadda isugu soo baxay oo shucuurkooda muujinaya ayagoo mataqaanaa ay u daneynayaan waalidkoodii mataqaanaa guryaha jiifay iyo maadaama xaalad xun lagu jiro meelo badana la gubay
marka hadda waxa lagu arkayaa xaafadaha Siidar oo dhan inay xiran tahay ayagoo dhan oo aad loo wada xiray oo dadkii ay joogan ilaa hadda waxaan u maleeyaa waa tuu maxaa la habeenimo still up to now hadda dadku way soo wada jeedaan ilaa haddana dadka wax seexday ma jiraan because arrinta kaliya laga baqayo waxay tahay in masaajidadii iyo businesskii iyo ganacsigii meesha lagu lahaa wixii oo dhan la carqaladeeyo amba la dhibaateeyo ma garad waayey marka hadda idinku maxaa banaanka u taagantiin hadda banaanka anaga waxaan u taaganahay inaan waalidiinteena guryaha saaran ilmaheena iyo masaajidadeena iyo businesskeena inaan ilaashano because maxaa yeelay hadda waxaa iga horreeya meesha social mediaha sida hadda kugu qabanayo oo mataqaanaa breski oo dhan waa joogaan wax seexday ma laha marka dadkii oo dhan way joogaan marka waxaad arkaysaa communitiga ku dhaqan Minneapolis meel kasta xaafad kasta dadkeedii baa xidhay oo ilaashanaya oo jooga ma garatay waayahay waxaan jeclahay inaad sinta maxaa yeelay haddii ay ku dhawayso samsam ha waa kan kale samsam kale ha waa lagu rabaa deeq darajo waatan simpson ha samsam ka ma yaray aad rafuu kilomiyaa waa sanadkii ugu horreey waa sanadkii ugu horreey maraykankii aad joogto bal ka waran maraykanka oo dhan ayaa markaan aragtay xaaladooda wallaahi maraykanka waxaan ku leeyahay maasha allah caadi si aan caadi buu noo soo dhaweeyay de aniga iyo intay la mida marna corona ka carara marna maxaa la dhihi jiraye inta la soo socdaa ka carara magac mucjiso oo aan maqlay ayaa jiraan maanta inta uga badbatay aan dhahay halay maqashiyo magaci muxuu ahaa qolada laga baqaya kk inaan arkaa rabaa ayaan dhahay maanta allah tusama kekeyda waayaa nairobi waaga aan joogo mingiki aan jooga maqli jirmo yusuf dadkaas marka waxaan dhahay keke inaan arkaa marmaa soo magacyo magacyo waaran baa nagula soo dhaweeyay ay caawa ma aragta marka keekeeda ma aragtay ma arkin ma arkin waa buu taaganahaba inaan arka caawa aye marka cabdula dirtaa Siidar maxaa ku cabri kartaa cabsida Siidar maxaa ku cabri kartaa wallaahi cabsida waa boqolkiiba boqol waaye cabsida innaba caadi ma ahan xaafada lama jiifo ciyaalka ma jiifan ciyaalka xataa haddaan siixino waxaan ka baqnay in aan kici weyne hadhowsiyo maaragtay dhib noqoto soo celmihi waa soo jeedaan waaga markuu bari haddii ilaahay maaragtay naf nagu gaarsiiyo inaan seexanaan rabnaa haddii alla yirahdo inta habeenaba waxaa la dhahay yaa loo kala kicin hala fadhiyo marka inta waaga ku baryay banaankaas joogaysaa mise guurgaa ku maqnaysaa yaa walaal deeq inta uu waaga ka baryayo ma banaankaas joogaysaa mise guurgaa ku maqnaysaa may banaankaan joogaynaa shaah baan soo karsanay helle jibsi baa meesha yaalla biyo cad baa yaalla nama dhexfaraysa caawa shaaxi adduunka maamooyinka xaafadda shaax bay soo kariyeen halkan maxaa la keena waxyaabo maaragtay marka waxyaaba badan aan ku jeedna ku lahaysanaa budad waa wadanaa inkastoo waxba tarayno kkwaxaan jeclahay in kamerada oo ii hayo waan kuqasa noqon doonaa mustafa xildhibaan maxamuud nuur waad maqlaysaa dadkii magaalada Minneapolis gaar ahaan xaafadda Siidar cabsi ayaa jirtay banaanka ay usoo baxeen walow hadda xaaladda ay degan tahay wax dhibaato aan lasoo sheegayn sidoo kale waxaa igu soo biiray oo aan jeclahay inaan qadka soo geliyo macalin mustafa oo isaguna jooga south Minneapolis gaar ahaan xarunta umatul islaam macalin mustafa waxaan ogahay in dhanka karameel iyo agagaarka hadda aad ku sugan tahay caawa ee qasneed hadda xaalku waa sidee bismillah alxamdu lilah uma asalaatu wasalaam cala rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam waan isalaamayaa dhammaan xildhibaan maxamed nuurna isagana waa salaamayaa adiga iyo dadka kaleba dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa nabad ayaan idiin rajaynayaa haddii aan usoo noqdo su-aashaada xagga aan joogno masaajidka iyo lake street first street iyo second street aaggiisa haddeerta xaaladu way degan tahay aadi aad been u degan tahay alxamdulilah marka hore banaanka ayaan joognay hadda laakiin gudaha masaajidka ayaan ku dhex jirnaa wax tareed ah ama maxaan ku yidhaahdaa dad ah aan ka cabsanayna ma jiraan nabad baan ku dhex jirnaa aad iyo aad dadkiina maxaan ku yidhaahdaa soconayay haddarta wax socda ma leh aad baan u fiicannahay dad badanaa ku joognaa communitiga qeybo ka mid a ayaa masaajidka nala jooga oo dadka dariska ah oo noo soo gurmaday oo halkan aan shaaha ku cabeyno masaajidka dhexdiisa aan islawada joognaa aaday u fiican yihiin waa dad maxaan ku yidhaahdaa ajnabiga dariska ah laba gabdho afar gabdhood iyo laba wiil iyo culimmadii kaleba dhammaan waa wada joognaa aad baan u fiicannahay
هذا توح شنقرة يدب أه حالتي عن حالك وجرني كم جرنا هذا أدب نوفي عنا هاي وحرجينا إن الله سبحانه وتعالى أنت كبدنا إنه وسي وهذا إن شاء الله تعالى. إن ويا مع المصطفى عدك كر وما قاضي كر عدك هذا أدل تأيلين تذكر الدعوانة يا إن دبعا ضدك على جيفا أو مرتئي كم ديهين أو إلى لحقف أو إن ضدك درس كأه يويري إن أو مساجد كنا مرتئ كأه عوا إن مع المصطفى إن أدب مصطفى خصوصا نقدنا إن حلبان محمود نور إن أديك أيام خصوصا نقضي إن أدب نقض ما صنعت هاي إن دلقات كأيو سعادة أتصوجي دو أديك أو أخف مسؤولة صبحنا شخال لوجو بهني هاي إن سلمر كان لحريري بوليس كأيو وليبا إن ما دخل السرسرة جبل كأيو وليبا كوا فدرال كا إن محمود نور مركب وضع أركيسا إن مقالة من يابولس إن سدى إن نقطي مرنبا مسلي سي مقالة من يابولس أيا سيدان نقونيسا أو جبانيسا أو أولاليسا runti dibki weyn oo in soo gaaray markuu booliska u dilay George Floyd had si degdeg ah maartay in tilaba lagu qaado dhor maartay mar baan ka codsanay xirilaliyaha degmada Hennepinka inuu maartay arintan ka hortago qofkii la soo xiro booliska la soo xiro saddexdi kale la soo xiro hasta yeeshay buuqi meesha ka dhashay oo dad ka faa'iideysanayo wa maqlaysin sadan markay laad KKK waa dad oo maaratay usuriyiin ah oo naceeb u qabo maaratay dadka madawga ah waan ognahay marxaladan ku noolnahay oo dhaqaale xumo oo maaratay ku noolin dadka danta yar laakiin ma filanaynin in buuq ka dhasho magaalada Minneapolis asay sheeg waxa sababtay dadkii dulqaadkii ba ka dhamaaday dad badan oo maaratay midabkooda madaw u yahay Soomaalidan dabcan waxaan ka midnahay dadka midabkooda madaw u yahay sida dadteedu waa ka danqaneyna in qofkii la dilay George Floyd in la dilay taasay taa u sababtay buuqaasay taa ma filanayn waxaan iska bedeli doontaa nidaamkii booliska u shaqeeyaan gobolka oo dhan hase khaas ahaan magaalada Minneapolis een xilligi loo baahnaa ka soo bixi waayeen shaqadii maaratay loo xilsaaray taasaytana waxaan rajaynaynaa sharci adag oo xakameyn oo maaratay lagu talagalay in wax laga bedelo nidaamkii uu shaqeeyaan booliska gobolka Minnesota baan rajaynaynaa inuu ku guuleysto insha Allah way xiliban maxmuud nur anoo og waqtigaada iyo sidoo cadeer uu yahay hadii aan ku siiyo fursadada ugu dambeysa ay ah inaad la hadasho een bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa een friintaad ugu dambeeyay maxay tahay markii ugu horeeyay xaafada aniga matalayo Sidar iyo Suwad aan mar dhaw ku soo wareeyay Soomaalida u badan yihiin xaafadaha kalena ma aragtay waqti umaan helin wax xaafada iska degan dhinaca South ka labadaas xaafadood ba ma aragtay xaafadan matalama degmada matalo ay ka mid tahay xaafadahaas waxaan leeyahay aad iyo aad baan iga mahadcelinaya gurmadka sameeyseen difaaci aad sameeyseen samaysateen saad darteed waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida mar walba diyaar bay noo yihiin hurdanay ma taalo sababtan u saaxanayn waxa waa xilligay wax isbedelaan waa habeenada maaratay saqlad markay marayso si toos ah ula xiriira command center ka meesha maaratay gurmadka degdeg ah oo gobolka Minnesota sidaan u helno wixii aan u baahanahay mar dhow bayna la joogeen ciidamadii way soo admareen Sidar way soo dhowr jeer ba ku laabteen u maleeyna sida ay noo sheegayaan dhalinyarada inay soo admareen ciidamadaasi waa ka duwan yihiin booliska caadiga ah waa kuwa maaratay u shaqeeya gobolka Minnesota maadaama gobolka ay u shaqeeyaan waxay hoos imaanayaan gobernatoraha gobernatorana xiriir toos ah naga dhaxeysa magaaladana waxaa dabcan matala duqa magaalada Jacob Fry asaga booliska maamula laakiin maanta waxa la wareegay si toos ah sida xalaytay la wareegeen habeen hore state troopers ka waxaan leeyahay walwal iyo walbahar la iska daayo xaafadda waa nabad arrintii maaragtay buuqi badnaa hoos buu u dhacay inkastoo waddanka oo dhan maaragtay buuq ka bilowday mudaaharaadka qofkii rabo inuu tago si sharci ah asoo maaragtay waqtiga loogu talagalay bandowga uu kaga faa'iideysto oo gurigiisa ku soo noqdo qof walba maaragtay inuu ka warxay dhalinyaro badan oo aan ka kari weynay ka farista oo maaragtay la soo xiray taas waxaan leeyahay waalid walba maaragtay caruurtiisa inuu ka warxayo dhalinyarada laga warxayo qofkii dana maaragtay rabo inuu hadho dhibaato dadkiisa u soo jiitana in la iska maaragtay celi aad iyo aad baan iga mahadcelinayaa maxmuud qof kamid ah dadka daawanaya ayaa wax ku wadinaya su'aal ah
xuleeyay xilbanka EWD ma codsadeen in kiiskan lagu wareejiyo Keith Ellison oo lagu kalsoonaan karo maadaama aan lagu kalsoonaan karin ayuu raaciyay Mike Freeman warunta maratay waxaan ka codsanay gabanatooraha inuu adeegsado awooddiisa uu kiiskan ka soo wareejiyo xirilaaliyaha degmada degmada Hennepin oo asaga ka mas'uul dacwada inuu ku soo oogo booliiskii dhibaatada noo geystay waxaan ka codsanay maadaama kalsoonida dadka ay ka luntay oo laba maaragtay markuu hadlayay si qalad u hadlay oranay ma hayno wax cadeyn ah oo lagu soo xiro booliiskii maalin labaadkan uu soo xiray waxaan rabnaa si degdeg ah in lagu soo wareejiyo xeer ilaaliyaha guud oo gobolka oo dhan Keith Ellison codsigaas waxaan u gudbinay gabanatooraha gabanatooraha wuxuu ka tirsan yahay xubinta maaragtay executive branch ka la dhaha anagana waxaanay xagga maaragtay sharci dejinta sida darteed xiriir toos baa naga dhexaysa dhowr jeer baan suucanay iyo xaalad badan baa iska jiray insha allah waxaan rajaynayaa maaragtay in arrintaas la soo xaliyo haddii la soo xalin waayona tallaabo adag laga qaado booliiskii oo la soo xiray waan ognahay dhibku soo maray walaalkeen la xiray oo booliis ahaan jiray maxamed nuur booliiskan naytana maaragtay shaqada laga fariisiyey oo dib dambe uu soo laaban doono shaqooyinka Minneapolis Police waxaan rabnaa sidii maaragtay loo xiray iyo wax ka dambe maaragtay lagu xukumo maalmaha soo socda. Waay Maxamuud, waxaan jeclaa su'aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo oo ah adoo raalliga ah madaxweynaha Mareykanka ma ahin ayaa la leeyahay nin nabadoon ah oo hadallada afkiis ka soo baxaya ma ahin hadallo mamacaan wuxuuna markasta ku hadlaa hadallo qalifsan. Dhowr jeer ayuu Twitterka soo geliyey qoraallo oo kaga hadlayo mudaaharaadada dhacaya uu leeyahay xitaa haddii dhibka iyo mudaaharaadka la joojin waayo xabado ayaa loogu bedeli doonaa shacabka. Hadalladaas qalifsan maamulkiina gobolka Minnesota jawaab ma ka bixiseen? Waan ognahay maaragtay madaxweynaha inuu iscelin karin mar walba maaragtay wuxuu rabo iska sheegayo waxaan ognahay sanadkan inay isaga maaragtay xilligiisa maaragtay u dhamaan doonto doorashada bishii 11-aad la geli doono inaan heli doono madaxweyne oo dadka maaragtay shicibka iyo adduunka dhan maaragtay u adeegi karo. Taasaytana waxaan leeyahay waxba maaragtay la dhageysanin inkastoo nagu soo kicinaya dadka maaragtay cusuriyiinta uu leeyahay dadka dhibaateynaya waa dad madow ah oo leeyahay dadka dhibaateynaya waa dad oo maaragtay qaxooti ah inuu leeyahay maaragtay dadka Soomaaliyeed si gaar ahaan markii laga hadlayo Soomaalida dhowr jeer uu ka hadlay dadkaasayta maaragtay xumaanta ku jirto cusurnimada ku jirto dadka ku diraayo maaragtay waa la qabsanay laakiin waxaan rajaynaynaa in uu maaragtay hoggaan fiican noqdo oo dadka maaragtay badbaadiyo hase yeeshee kama filanayo. Waxaan hadda ka codsanaynaa maadaama magaalada ay gubatay khaasatan Lake Street oo dadka ganacsigu maaragtay kule ay yihiin dad danyar ah in dhaqaale uu nasiyo kolle waxaan rajaynayaa inuu soo diidi doono uu leeyahay wadan magaalada ninka gubteen. Taasaytana waxaan dadka inaan u muujinaa rabnaa qofkii wax u siin rabo ma aha inuu iska hadlo waa inuu dhaqaale ku siiyaa oo dhaqaalahaas loogu talagalay sidii loogu soo celin lahaa sidii heed iyo si ka fiicanbo maaragtay wadada loo yaqaano Lake Street magaalada Minneapolis. Waayahay kaas wuxuu ahaa xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Minnesota. Maxamuud Nuur, kun jeer ayaan ku mahadcelinayaa saaxiib. Aad baa u mahadsan. Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam. Waayahay Daawud yaal, waxaan jeclahay inaan markaan ku noqdo Mustafa Habi. Mustafa Habi, xaalku waa sidee hadda? Salaamu alaykum. Gabadhaana ku waramay sayidana Siire degantay la hadalatay aqo. Ayay. Deeqo waa Fawziye weeye. Maxaa salaamay? Fawziye aad baan kaaga qaaday. Fawziye xaalad ku waran. Wallaahi xaaladu waxa way horta dhinaceenaan xaafadaheena Siidar anaga dadka gobol hoosnada dhinacaan deganaanahay. Gaarigaadi halka ku balan. Maxaa la dhahaa wadadii oo dhan waxaan ku joognaa dad dhinacyo dhan xirna u jeeda gaariyada oo halka ku soo arkin marka xaaladu marba dhinacaana laga soo galaa mar garaalana laga soo galaa ma fahanteen haye marka de waa islaanina budkeena heesana dadkiina waa jiifaan hadii maanta caawa dabna la qabtsiyo wallahi guriyahan horta way xirayaan moogtahay alfeetradooda haye dad sariiro wada jiifaa meesha ku wada jira dad aan soo degi karin dad indhoolayaal ah dad jiran ma fahanteen waa sax
marka hadaanan anaga isqeybin oo qof walba soo bixin oo dhalinyaradii soo wada degin dee dadkan la saara targetka waa anaga marka fariimaha la soo dhigayay la hayay xafadaha somaali odran sahay ayaa la geeyaa ma ahayn qiimo la dhayalsan karo laakiin idinku goorme ayaa bunaha ku baxday caawa caawa wallaahi waxaan soo baxnay markay ahayd ilaa iyo sagaalkii ilaa hadda waa joognaa waayo marka maxaa idin qorsheysan sofia waxaa noo qorsheysan horta dadkii deriska ahaa islaamihii shaaxe noo keeneen biyo noo keeneen marka dhinacii annaga waxaan xiranay oo guryaheena ay usoo geli lahaayeen ma fahantay marka dhinaciyaan wada xirnay xaggana dhinacaa taagan farxiye iyo dad kalaa taagan iyo dhalinyaro waa aragtaa umaleynaa mesha qaarkood gaariya wataan way wareegayaan marka dee wixii dhalinyarahoo damiirla way soo degteen dadkii kalena way jiifaan wax boolis hal boolis hadda intana ma agmaray wax noo imaada boolis iyo waxaa la sheegaya waxa isceyrsanaya xaabad ma ka jirto wax noo imaada calashaan halisku baaba oo dhinacaanay ba isleeyihiina isdhahay ma celin karaan ma celin karaan magaaladii oo dhan aa wada qiiqayso waad aragtay deeqow waay laakiin ilaa iyo hadda wax banaanbax ah oo agtiina soo istaaga ma jiraan samaha maya anaga qofkii noo imaada waa ceerinayne biraan wala haysanaa waxaa haysanaa ka baxaa dhahnaa marba midaa ceersanaa naga carara waay laakiin maan caawa bandow ayaa magaalada lagu soo rogay bandowga magaalada lasoo rogay ma u muuqdaa mid waxan garay oo dadka aqteen wallaahi bandowga dadkii way wada baqeen guryahoodii waa galeen hadda annaga waay waxa taargetkana la ceersanaya soomaalida waa ogtaha in warqado lasoo daadiyay dheen intaan gubaynaa soomaalida siidaraan gubaynaa marka tukaamadii waa wada xirxiran yihiin waa saf makhaayadihii waa saf annaga waxaan ka baqaynaa waxbay wataan gaasay wataan inay gaasaska guriga na saaraan aan ka baqaynaa fosiya aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaadna siisay wareeskigaadna siisay waayo annaga horta fiiri waa inaan isdaafacnaa soomaalideena haddaan annaga meesha ima garantaan kuna waxaan u nimid qaxooti waddankan intaasoo sanaan deganayn waxaan deganayn maxaa la dhahaa 24 joognaa haddaan maanta meeshii aan deganayn aan sugu weyna annagaaba doqomaha soo maa marka meeqaa lagu qiyaasi karaa soomaalida ku nool siidar wallaahi bildhinadan hadday soo degtaan waa wada gilgili karnaa wax annaga noo soo istaagi la kara male waa wada soomaali haddaa soo degano waa mafahantay inta joogto waa yarnahay hadda waa isqeybnay qeybna xaggaan tagnay qeybna intaa tagna baawuradiiaan ku wada goynay ma fahantay marka wadooyinkaan ku tusaaya soo wada rown aye aye waan jecelnahay inaan latusto meesha taagna fusi sa ugoantaa tusaya wadadii waatanaa alaabtaan bahladaanay dhigeen kanaa lagu kala skareeyey waad garanaysaa umalena markaad siidar halkaa ka imaatid maasha allah makhaayadii maasha allah dhinacaan ma soo geli karaan gaari dhan ilaa idar way haddaa caddaan tahay idar way haddaa soomaali tahay ma soo geli kartid ilaa aagu ogaado meeshaad gelaysid ama meesha u socotid aye so kaa kaleetana waddadaa kaleetana sidoo kaleeto oo dhinaci aan ku tusayay markii oo bangiga xigta aad garanaysid oo siidar dhinacaas oo laga galo rifasaydka xaggeeda xiga sidaasoo kale isna gaariyaal baasaan loogu gooyay oo ujeeda soomaali waay waxa waddada si gaariyaasha ugu gooyay gabdha foosiyadeenaan iyo wiilal kaloo soomaaliya ku gooyay gabdha soomaaliya haysta mindiyo iyo ulo iyo waxay haystaan oo kaleeto budad ay yacni leeyihiin because markay soo marayeen waxay rabeen inay meel halkaas oo hadda aan kusii tusi doona markaan sii socdo inay waxay rabeen tajabiyaan ay dabkan ku dejiyaan moogta waaya marka mustafa adiga marka xaafadda siidar baa degan tahay siidar ma degani laakiin anigu xaafadday soo mareen baa deganaha oo sii wad baa la dhahay waad garanaysaa rifasa soomaaha organiga dabakheeda kasoo horjeeda agtooda kama fogid kama fogid ha waa isku degannahay maadaama annagina soo dhaafeen oo siidar xaggooda soo aadeen soomaalidii halkaa deganaa aniguna ka mid ahay dad badaloon kale yihiinna xaggana soo aadnay maadaama xaggana usoo bateen oo annaga xaggay soo dhaafeen because annaga xagga waxay usoo dhaafeen booliiskii militarigii baa yimi waayahay marka mustafa wuxuu noqotaa in caawa ay tahay habeen la guusan karo lagi karaan eertida wallaahi in la seexanayo lama hubo because waxay dhaheen inaan lasoo noqday laga baqaya ilaa 4 so ilaa 4 haddii xaaladu isbedel weydo foosiyan oo ujeeda inaa meesha la joogaa la rabaa soomaalidii shaxiya keenan cuntay keenan meeshaa lagu cunaya waxa la yahay guys meeshiina yacni inikoo nool intani la gubi lahaa atleast inikoo dhintahani la gubo waaya ilaahay idinkuma keeno waxaan idin ilaahaydinkuma keeno laakiin dee waad ogtahay meeshaan waxa waaya dadka hadday wala seexdaan atleast qaarna inay soo jeedaan waayo qaarna ay seexdaan
waxaad idinkuna ku sugan tihiin xarunta masjidka umat islaam masaajidada goobaha hantida dadka muslimiinta ay leeyihiin difaac adag ayaa ku jirtaan idinkuna marka hadda warkii ugu dambeeyey south minneapolis iyo agaarka suuqa carmel dadka ma kala tageen mar labaad waa mahadsan tahay deeq adiga oo maxaan ku irahdaa dhegeystayaashaba walaalkay horta maxaan ku irahdaa waxaan rabaa inaan meeshan gareeyo masaajidku waxa uu ku yaalaa ubucda mudaaharaadka ama meesha ay maanta ay ahayd meesha keliya ay dadku iskugu imaanayeen two blocks ayaa noo u dhexeysa masaajidka iyo meesha maxaan ku irahdaa ubucda mudaaharaadka sa early in the morning maxaan ku irahdaa maqribka markii uu dhacay markaas ayaa waxaa dhacday in dadkii tiradiisii badneed ayna gudbaan tiradkii ama dhibaatadii aan xali ka cabsanaynay masaajidka qeyb dugsiga kamid ah la jibiyey waxa halay annagoo meesha joogno aanu u ilaalinaynay oo caawa aan u ilaalinayno wax kale ma aha dad waxaa jira oo maxaan ku irahdaa groubis ah oo u socda aniga indhahayga aan ku arkay inay yihiin dadka maxaan ku irahdaa waddankan degan oo cadaan ah oo dhallinyaro u badan fanaanadaha ay wataan ay calaamadaha ku qoran aad garan kartid wejiga ay maxaan ku irahdaa u daboolan yihiin at the same time-na dad fiicanoo maxaan ku irahdaa mudaaharaadka u socdan waad arkaysaa laakiin dadka baziinka iyo maxaan ku irahdaa gudniinka sameynayo oo aan xali arkeynay waxay ahaayeen dadka maxaan ku irahdaa waddankan dhallinyaro u badan oo si u abaabulan todoba qofood u abaabulan waxaan kaloo aan rabaa inaan meeshan gareeyo dad badanaa waxaad arkaysaa oo taargareynayo dhallinyaradeena soomaalida ah dhalinyaradaasi kuwa fiican iyo kuwa xunba way jiraan laakiin waxaan rabnaa in dhalinyaradeena aanan maxaan ku irahdaa la taaradgareynin oo aan laga dhigin maxaan ku irahdaa dad oo dambiilayaal ah oo mar walba maxaan ku irahdaa arrintaasi oo la suurad xumeynayo in laga joojiyo xalay waxaan meeshan garaynayaa inay ahaayeen dadkii ugu badnaa ena difaacay ama maxaan ku irahdaa si fiican u bartadgareynayay masaajidkii maxaan ku irahdaa difaacayay marka dadka mar walba dhallinyarada soomaalida weji xun u sameynayo waxaan rabaa guys in maxaan ku irahdaa arrintaasi laga feejignaado oo dhinaca kale laga tusiyo inkastoo ay jiri karayaan hal iyo laba xun oo ay maxaan ku irahdaa ay jiri karaan laakiin arrintaasi waxaan jeclaan lahaa ilmaha waxaa la yihahdaa ilmaha meesha ku jira caruurta hal la celiyo meesha caruur maa dad waaweyn oo qaangaar ah oo 18 ka weyn
weeyaan waxa socda marka haloo dhinaca wanaaga ah laga faa'iideysto effortigooda bulshadooda way difaaci karayaan ayaa qabaa inaanan la suurad xumeynina maxaa ku yiraahdaa aad baan maxaa ku yiraahdaa usoo jeedinaya oo mar walba aan laga dhigin dad maxaa ku yiraahdaa wiilka soomaaliga ah wuuna anfacayaa wuuna maxaa ku yiraahdaa bulshadeenan waxa uu u qaban karayaa inkasta oo mararka qaarkood dadkeena aysan u samaysnayn in qofkii xun ee timaa dhaadheer la arkaa lagu daro maxaa ku yiraahdaa inuu yahay qof dhintay marka insha allah tacaala arrintaasna waan maxaa ku yiraahdaa meesha waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa kale oo aan ku sheegaa saacaddan aan joogno xaaladeenu way degan tahay guud ahaan eriyada hadda aanu joogno wax dhiba hadda kama socdaan wax qeyla ah ma jiraan socodka aada buu u yar yahay annagana gudaha masaajidka iyo baarkinkan ku dhex jirna aada baan u fiicannahay aada baan kuu salaamaya insha allah tacaala waay maxamed mustafa waad mahadsan tahay waxaan kusoo noqday qeybtii kale deeqo intaad hadlaysay soo marka farxiye kabir maadaama dadku dalbanayaan waxaan kusoo noqday qeybtii farxiye kabir joogtay oo ahayd sidii loo balogareyn isna ku tusayo yanii waa soomaalidii adoona qaarka soomaalida waa ogtahay bay wada diidayaan inaan kamerada lagu aadiyo soo waxaan kaga aadinayaa gadaal dambe ila socmo inaad tixgeliso cumitaanka dadka mustafa aad ugu dhaafan tahay branko soo dabagabeynaya haddaan rabti inaa wareysi ka qaadid inshaa allah abti fiican see tahay mustafa you wanna say something for news who's news Somali YouTube. Somali YouTube. Live my heart. Save my heart. Hadal, hadal, hadal. English ko hadal, it's okay. Hadal, hadal. Mission, haka qaban nisa. Haya. Chala wa tala live, bro. Haka qaban nisa. You're protecting me. Ma, don't worry. You're protecting me. Mask. Ovirno. Fala, I know you don't know. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, السلام عليكم سيادتك حبيب حسين حرطي وعلكم بس ما انت الميشن في وي حرطي في المقشيد مصابي قاعد ضل ما تشاي ديالك يو يو كده عمل هذا حافظ السيدر والصومال بدنا يدقن تحي صح كلمه هذا اقدر اشوفها walaahi hot wad galna saabti waaye beqo absalaam walaalkeen abdurashid abdurashid aad ku salaamaya abdurashid caawa xaalada magaalada waxaan soo gaaray war dhahaayo dad rabo in ay ma cedar area oo businessyada oo community u badan east african leeyihiin inay waxyeelo u geystaan iyo dad rabo soomaalida meesha degan ama communityga meesha degan inay wax dhibaato u geystaan arrintaasa ilaa maanta dhan soo gaaraysay securityga buildingkana waraaqay guriga xaafadda noo soo geliyeen oo waraaqahaas oo ay dhahayaan qofa aqoonin guriga ka furina koodkii la garaaci jiray oo adoo gurigaada jooga ka furan jirtay gurigii koodkiina waa la xiray qof kugu soo garaaci kara ma leh qof ka furi kartidna guriga ma leh marka waraaqo waxay noo soo geliyeen hal lays ilaaliyo marka saas daraaddeed waxaan istusnay intii lagugu soo geli lahaa gurigaado iyo ilmahaada lagugu imaan lahaa annaga inaan bannaanka usoo baxno soo waa soo baxnay markaan soo baxnay haddaayeto saacadda ma xasuusto ayagiyo gruubo yaacaayo something inay heedaan jeclay waxay ka imaadeen labada dhinac oo jidka cedar iyo riverside marka wayna dhaafeen oo waxay noo dhaafeen dhinaca riverside oo starbug waa taqaanaya umaleynaya aado dhinacaasay aadeen riverside iyo waxay istaageen iyo 2019 iyo 20 inta udhexeyso marka waxaan ugu dambeysay meeshaas ayagoo ku jiraan marka waxaa dhinacaas u dhaafeen marka hadda anigana waa isku wacanoy dadka xaafadda cedar deganaa sidii aan iskugu imaanay marka ilaa ay haddana waardi aan ku jirnaa marka tuun waxaa nagu jira ah inay mar alla markay rabaan soo noqon karaan taada kale deeqo waxaa la fahansanen
وحال إيش هاي إنه يكون جيران دد أو بروفيشنال إيه أو سيد فاير كي يدبك أو لاسم هي أما بالدنيا الآخر هي أما ميسن سيد الآخر هي دد بروفيشنال كوا إنه لسه عدان أو دد كوميونيتي إيو دد كلاجة تربدين هي إيو دد كاس هذه النعب وقبا مركا وحان وحاب كل فيلم بق هل قف أما لا بقف أو بروفيشنال أو وحان تقانو يا أبو وحال الشيء جاي فلين كرباريك ماشي عن تطبعا إسكيل على لنا أو جروب صعد إسكيل على لنا وحاب كوقف فلان لا بقف أما هل قف أو أنت هو هست أو وحير ربان ماشي قصة معي مركا عندنا الدلال كنا ما يرى تطبعا جوجا ماشي عن دلني يرى الصومالي ده وبدنا يقبله يويل البوال جوجا مركا هذه هبينا ده صار صعدو يو عاوا أبو وحان قان كوجارني إنن aan ilaalinno intaan awoodo intaan awoodno laakiin de hadaan Soomaalinahay ma haysana anaga wax hub ah wax hub tana ma arag de marka ilaahay iska tala saarayna dadaalkana waa badineena taada kale hadda wacid 911 kuma imaanayn meeshaan aniga ilaa caawo dhan waa wareegay hal boolis ma arag state trooper ma arag national guard ma arag marka waxaan ka hadlay dhinaca riverside iyo miimaade ha marka dhinaca seenoor hal askari isku socdo waa arkay orday marka dad marayeen soo mareen hadana wana ha marka state ka iyo dawladana way dadaalosa hadaa to governor ka mayor ka magaalada Minneapolis soo dhahay wana maqlaay hal is ilaaliyo nin walba family kiisa ha ilaashado nin walba business kiisa ha ilaashado nin walba xafidiis ha ilaashado marka taasan meesha u joogna ilaa labada habeen soo socotana saasa u taagnaaneena ilmaan leena ilma guriga noo joogo dad waayela joogo dad aan socon karina joogo marka dibku waa iska badan yahay dadaal lagu ma yara waay marka Cabdirashid ciidamada la sheegay in soo qaadanayo oo ah ciidamada qeybta garanka military ee aniga ma arkaa siyaasi haddii sabtan diyaarado helicopter ah oo kor maraayo waa arkaa هذا سهل كله ده مجاله ده مجاله يرمى ها مجاله وين تهداقو مركا هذا لنا ماله أيجا أدرن ماله أدرن ماله مدرات كي بهاد حوق السعرين مركا ورجينا هنا إني أيجا نعيدن كاس نسوق عارن أنت وحكيه لنا ده النجا سانسكو دفاع كرمانة سكو دفاعنا إن عبد الرشيد هذا هالكلام شيء مدرات هذا سعد رأي الله ليش حد وحان سيد عن مقلة من تي في ده كده جايز توه ماير كي جوبرنر كوه أمر كوب حيان إن لكل إريادتك مركا دينا عاس أو كارميل ورك ما هي يعني دينا عن أو ليك إيو منها هنا ورك ما هي لكن استيت روبر كيو دولة حوج إذا استيت كحوج سحوس كوج ملاس دينا عن دانتان كيو منها هي ليك إيو ليك إيو نقلت لاك إن نقلت وحاجة يقوم مقالة إن لك اللي إريج مركا لمن كان وحاجة كلا يقوم مقالة على بجروب واي جروب الربو إني واحد عن أو أيجا وجدود وإني واحد عن وحكى له مصعدان إياه جروب كلا وحاجة كجرو أو نعاب كجرو أو إني مقالة ده دة كديب وجستان ربو لبذا جروب اسمه كجرا إياه جروب سد حاد وضاعت oo waxa waxaan daacad ay ka tahay oo in dadkan oo xabs oo la soo xir afartan police oo ninka dib ku geystay oo dilay iyo in sharciiga la marsiyo dadka rabo dadkaas aad ay u badan yihiin laakiin dadka waxa ku soo dhex dhumanaayo labadaas group ah inay wax bilqaystaan oo ayagu jeedadood ah inay wax dhacaan iyo group kale oo naceeb iskaga jira oo dadkan oo laga tirbadan yahay sida dadka anaga camal muslimka iyo iyo dadkaas iska naceb oo ayagana groupkaas hadda ku soo biiraalay anaga waxa iska ilaalinayna waxa waa group karaba inay wax dhacaan iyo group karaba inay wax gubaan laakiin groupka oo saddexaa groupka saddexaad oo inay waxaan ay daacad ka tahay ay peaceful demonstration kala dhaw groupkaas aanay anaga oo nimankan in cadaalada hor keeno aniga shalay mudaharaadka ka dhacay minaha ay leeg waa tagay dad oo nadiif ah joogay oo codkooda dhiibanayo oo dhahaayo nimankan hala soo xiro oo nimankan ninkan justice ah helo George Floyd laakiin sheekadii
arin kale bedeshay bataada kale waxaan maqlay in dadka imaadaan isteedadaas kale oo raba inay dhibaato u geystaan marka isteedadaas kale meediyana waxa ka hadlay hadda waxaan maqlay maayirko la weydiinayo oo arintaas la weydiiyay wuxuu yiri dad badan oo la xaraajiro marka dadka fingerprintigooda ay aan baarin waxaan nooga soo baxay inay ay isteedkan imaadeen ay u imaadeen inay wax oo ya Cabdirashiid marka Cabdirashiid waxaanta aan sifay waan xaalada maal cilmiya oo sharafta iyo qiimaha leh waliba qafayn fiican oo wanaagsan ayaa muujisay ugu dambeyntii marka Cabdirashiid bal ka waran magaalada Minneapolis ama taana la ah magaalada Sanbol aad magaalada Sanbol ku waran magaalada Sanbol hadaayo tumaray ahayd yaan waxaan tagay 1247 San Anthony sartan loo yaqaano Soomaalidu taqaano Titanic 94 East iyo Lexington marka laga baxo gas station waxay ku taalaa Lexington marka laga baxo oo marka laga baxo Lexington oo Lexington left loo galo oo dhinaca dhinaca north kale aado Lexington laba gas station oo BP iyo gas station S ayaa ku yaalay labadii waa lagu gubay aniga indhaha ku soo arkay target ka waran aan ku yaala Katan Group targetka asagana waa lagu waa la bilqaystay laakiin targetku wuxuu ku caantay state trooper iyo police ay joogeen waa lagu wareegsanaa marka sartaas oo ku taalo Titanic oo ay Soomaalidu taqaano Titanic oo aniga degan jiray sartaas ayada waxay xogaa ku caymataa targetkii ku dhigan targetkan state trooperka iyo national guardka iyo police kiya wardiyeenay marka meeshaas xogaa waxaan u maleynayaa inay anaga naga roontay waye aan ka soo Cabdirashiid iyo Mustafa ka horeeyay iyo sidoo kale Samsam ka yare iyo Farxiye ka yare waxa ka sii horeeyay aan Xiliban Maxamuud Nuur iyo Macalim Mustafa iyo Fosio iyo dad aad u fara badan oo noo soo gashan la hadalno aad baad maasan tihiin Mustafa iyo Cabdirashiid waa maadsan tahay saacadan oo aan u saacada ay tahay ana u maleeynaa 3:00 iyo 3:00 ay ku sii socoto waqtigan aan soo jeedid oo umada Soomaalida oo baxay joogto u gudbinaysid waxa ka socda Minneapolis aad iyo aad iyo aad iyad oo maasan tahay thank you so much and Mustafa iyo Cabdirashiid thank you abu alaam aan waata dawadiyal waxaad wad arkaysaan xaafada ee Soomaalida ay ku badan tahay Cedar oo la sheego inay ku nool yihiin in ka badan 5,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa cabsi caawa la soo diray walow markii dambe ay xaaladda oo keen noqotay isla markaana ay qaar ka mid ah Soomaalida degan ay hoos u soo dageen xaafada Cedar waa guryo saaran oo dhaadheer oo dad badan ay ku nool yihiin waxaana la sheegay in guryahaasi la doonayo in la gubo walow markaasi walow warkaasi oo markii dambe uu been noqday sidoo kale xaafadaha ee Soomaalida u badan tahay sida xaafada Carmel oo kale iyo suuqa 24 iyo guud ahaan xaafadaha ee Soomaalida ka degan yihiin magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo Symbol ilaa iyo hadda waxa la soo sheegayaa in xaaladu degan tahay bandowga lagu soo rogay gobolka Minnesota boqolkiiba 90 uu dhaqan galay walow ay jiraan dad qaar oo banaanbaxaya oo weliba banaanka taagan laakiin haddii loo fiiriyo sidii habeenadii hore iyo caawa farqi weyn ayaa u dhexeeya magaalada Minneapolisna isbeddel aad weyn ayaa laga dareemayaa markii loo fiiriyo rabshadihii iyo boobkii iyo birlaqadii loo geystay qaar ka mid ah ganacsiyada ganacsi fara badan ayaa la gubay taasi ayaana ka dhigtay magaalada inay noqoto magaalo quruxdeeda iyo bilicdeeda aysan wanaagsanayn isla markaana qofka magaalada yaqaana uusan xasuusanayn inuu ku sugan yahay magaalada Minneapolis laakiin Soomaali badan ayaa ka qayb qaadanaysa bilicda iyo qurxinta magaalada waxaana maanta arkayay dad Soomaaliyeed oo nadiifinaya wadooyinka xaqaya isla markaana soo celinaya bilicda iyo sharafta ee magaalada ay leedahay waxaan ka codsanayaa xugmaal media hadii aad na daawaneyso oo naga daawaneyso Facebook-ga ina flow gresan oo alla gresan sidoo kale hadii aad naga daawaneyso barta aan ku leenahay YouTube-ka aad subscribe saartaan waa aniga oo deeqdarajo oo barnaamijkan idin la socodsiinayay saacadda magaalada Minneapolisna waxay abaareysaa 2:39 daqiiqo waa xilli saqdaxa ah dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo jeeda oo aan wali jiifan sababtuna waxay tahay cabsi ay ka qabaan in la gubo guryahooda ama la soo weeraro ama la gubo ganacsiyadooda
waxaan u rajaynayaa umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan inay si nabad ah ku jiiftaan waa deeq darajo idin kaga tagaya sidaas inabad gariyo idinkuna ku maadsan tihiin sida u daawateen shabakada xagasha quman ee Xugmaal Media waxaan idin ballan qaadinaa daawadayaal in aan la socodsiin doono xaaladaha kala duwan ee barnaamijahan uu marayo ilaa laga xukumayo 4 qof dilka uu geystay waxaana guud ahaan dalka Mareykanka u rajaynayaa in wanaagii farabadnaa ee wadankan uu lahaa uu dib u soo noqdo wadnaagsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh